السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوو جنال كيغا يان غوب دونا ومركا ليس كسو نقود ونكسن اي موقال كلا عصب فضلنا هدا اي وعصب تاسو دوو سبسكراب ايسار كمين نقو اسحاب تيغا داور ايل جوكتان موقال كان لايك ايسار وانا ما سنتين لما ولا لاكو حيران جنال كيغا ميل والبو اجوكتين وحان الهي دين كبير جيني يان بد اي عافمات انا تكون ولاتان اسحاب تعصب يكسو ابديرت جنال كيغا وحان لايق عمفرون كسو دوو هذا جنال كوا جنال كينا ومركا اي موقال كلا عصب اي قصدي سارة oo ay dhahdeen ayaanay commentiyada dhowr mar la igu soo qoray ayaanay gabadhii saare ahayd een waxa ka soo hadashaa sheekadeeda meeshii ku dambeysay dhowr mar ay soo qorteen marka waxaan is iri asxaabtaada bal een mutaabicii qisadii oo meeshii ku dambeysay ka dabagay marka marka asxaabteeda quruxda badan iga raali noqday waxaan fiirinayay waxaan rabaa inaan idin ka daba geeyo sheekadii meeshii ku dambeysay een horta saar sida wada ogeydeen labada indhoodba waxba kama aysan arkeynin qaasatan hal il ah waxa uu aruuray sida hore idin kugu soo sheegaba een markii la soo weeraray baabuurkii oo markaasi maadaama xabada lagu furay firirkii oo muraayada aazaaid ugu aruuray een waayahan aniga ma aanan mutaabaceynin laakiin kor waa kala socday waa arkaayay almuhiim gabadhii horta een dhowr mar maxaa la dhahaa ii sheegay isbitaalka ku noqnoqotay ilaa aqiiran hadda maanta video aa daawanayay oo ahayd akhbaartii ugu dambeysay ee saara oo iyo xaaladeeda caafimaad halkii ay marayso een waxay tiri iyadoo soo fadhiisatay oo muuqaal soo duubtay weliba iyadoo shimbir yar sida inta uga jeedin shimbir yar iyadoo dheelsiinayso oo shimbirtaasina awal ay aada u jecleed ee ciyaar sii jirtay ee muuqaalo la duubi jirtay ee waxay lahayd een waa ka xumahay ma arkaayi laakiin aadan ugu faraxsanahay in farxaddaydii soo noqotay ilaahay wuxuu ii qadaray oo aan ku qanacsanahay marka waxay tiri walaalaheyow ii soo duceeya een waxay dhahday amal ama rajo aan ilaahay agtiisa ka leeyahay waxaa la idhahayay tiri labada indhood mid ah waxaa lagu gelinayaa een maxaa la dhahaa sanaaci ay dhahaan carabtu yacni il kale aa lagu gelinayaa marka hal ilna inaan wax ka arki doono aan rajaynayaa ama waxay dhahday amalkaygu ha noqdo mid soo daaho oo ilaahay agtiisa aan ka leeyahay ama mid ii soo degdego waxaan rajaynayaa ay dhahday yowma min alayaam inaan wax arko insha allah marka xaaladeeda halkaasi maraysaa way iska faraxsan tahay waxay tiri qadarka ilaahay uu iyo qoray waa ku qanacsanahay wax laga gudbi kara maaha way iyo qorneed waa gabadha yaree quruxda badan ee aa aragteen ninkii oo xiriirka oo lalahaa oo u duquduubnaana dib dambe ma aysan is arkin ayadaaba go-aan waxay ka gaartayba markii oo isaga meelaha wararka ka aqrinaya uu lahaa aabaheeda ii diiday iyo waxaa la dhahaa ii sheeg mar aan booqday een hal mar aan booqday mar kale ma booqan iyo wax saasa ma rabeytin inaan arko leanoo shaqsiyadiisa dhabta ah iyo anigoo asaga isku dhigaayay wixii igu dhacay uu iigu nacay uu iiga tegay dib dambena inaan u arka ma rabo nolo wuxuu ka mid noqday dhahda mar dadka nolosheyda markii xaaladan ay gaartay ama xaaladan aan la kulmay ilaahay iyo qadaray dadka aan kala bartuu ka mid noqday waxaa laga yaabaayay dhahday ilaahay inuuba ijecel yahay yacni ilaahay wuuba ijecel yahaan leeyahay laga yaaba ayaan dhihina wuxuu kheyr ii yahay tiri ninkaan yacni kheyr inay ii tahaaba dhici kartaba in ninkan aan barto xilli aanan guur la gelin oo aanan nolo la wadaagin ka waranay tiri haddaan inta hooyo noqdo ilmo u dhalo oo marxaladan oo kale ay igu dhacdo soo igama tegi lahayn hadeer buu iga tegay alcumuum hadda waa ay faraxsan tahay farxadeedii iyo reenreenteedii waa ay usoo noqotay laakiin weli labadii indhood wax kama arkaydo mid faashadaa ku duuban midda kalena maxaa la dhahaa welina waxay ku noqnoqotaa isbitaalka midda kalena waxay sugaysaa yacni in uu camaliyo la suubiyo qaliin oo loo geliyo il kale marka waxay dhammaan muslimiinta mar walba ka dalbataa muuqaal walba ay soo duubta oo aan arko in loo soo duceeyo marka saaro sheekadeeda siima dheero intaas markaa uga gudbo waxaan rabaa inaan mawduuc ku dabaqo sheekadan horta abaaldarro markii la dhaho oo yacni la dhaho sidan kuugu lisay iigumaad hambeyn ragga keliya miyaa yacni abaal daran oo ma ragga keliya ah waxay noqdaan marxaladahan oo kale gabdhaha kuwa uga tago sheekaa idinkaga sheekeynaa laakiin intaa u gudagelin
ويل ولالكيو أيان دويد إيسو قرأي ما قبلها كليها على تاليسا عربا إنان جواب سيو أنيقا بقولكي بساقاشن إيساقال قبلها شيكا إلا سو وداغو ويلشو واحال يلاوها دي چنل كيغا لاتيريو شيكوينكي ويلشو كجيرو واي حساب سيهين ما يديكو عربا إناي بطان لكن سومالي واي عدد كوبان ويل نبضان أقس إلا مسو وداغو لاتيرينا إلا مسو وداغو واي يهي سلابتو كوهيستا قبرنا كمان رادينا طبعا طلو أيان أويد لكن واحد شري سبحانك يا عظيم شيدام ذا نوع عنو كلا إسك إلى عليا نن كوك إلو قبو أمر وتعي هدو إريج لعسن كلها كقولها الله وصق وعي ولقى إلها كفجو نن قصة إلى السو ذاقي قصة هدو إلى السو ذاقي حاس كي قصان إيج شيو صان إيج شيو صان إيج شيو قف كمرك قصة لك قبتو حن لها ويل يجبر بحيهم ب قصة دوار جي سنة وكل الصوها الله سيريا قدوب ولا قصة دوار جي سنة وكل الصوها الله وحب بلا بينه بريك دي بله آه وقصة دي ولا لو طبعا قصة يكنت قصة كاه رئيسي إيه كادي سامر كي دم وحب بلا بابا إنه سيدا نن ينال استخبوك الحبيبتي مع أنت يا وحلا مدا إنه إيش صقر وإسران دي عنده محاقل دن إنه كلو إيسو قرع وذوا هو يلقاهيو يعني مركتيا إغفرانو وحانسو بيما أقان لبفيلا إنت إساكي تابتي أما حانكوير إلي غيسو قفك موقتاي وحالا سيا اعتدار مركو وذوا بني آدم وقلدمي كرا وحانكوير ولا إلي غيسو هرتو قفك على هاللي سيد يعني إريادة أكو هاللي سيد حتى هادي مضح بنانته إريادة أني أذيقنا مضح مالي كران إريادة أن إي أذيق سني سيد يا ما عانت الدون كام ونعبهان من أجنبي إقاهين ويدهو waa aad igu soo qoray erigaas taani sheeyaan dhahay hadii oo dhurufay dhibaato kugu hayaa aniga ma xamil karo ma aha ninkan sida gabar nin aan la sheekeysan karo waan in iga ajnabiya gabdhaha laakiin markay xanuuno iyo probleeme iyo isla hadal dareemayaan wallahi billahi waa kan fisiya waa la sheekeysta laakiin nin ajnabiga ah say ula sheekeysta al umum waxaan dhaa walaal erayadan dambanahay soo qorin sheekadaad markaa diyaariyana umada ana ku bandhigaayo waa yahuudhe bari ka dib hadana sidii baloogan dhab ku siiyay godka qashinka asaga dhan ku dare yaa wuslisan dhe maxay tan ninka saan u saqa jaanka ah oo edabta darasho wuxuu sheeganaay dhanba wax ka jira malahan balaayada markaas ciil ani marka way iska dhacaan waxaas oo kale nin hada aragtid in adigu erayad saas oo kale kugu la hadlay oo siib hada amar wa tahay hada madax banaantahay damcu bakaleeyo ama damac ku jira isdhi karta laakiin ninku yaa ina madax xiran tahay inuu saaku ula dhaqmo waa asluub xumo iyo aqlaaq darro shala waxaan dhageysanahay sheeko carab ah gabadha ninkeeda aad ugu dhibaneed dadka qaar ayagoo la qabo ee xal wixii ka raadiyaan wallahi indhahaygan ku arkay inay nin kale ku nafistaa ajnabi ka ah oo la sheekeysto oo tiraahdo yaani xiriir dheer lama yeelanayo laakiin xiriir oo waxaan la yeelanaa camal iska walaaltinimo ah ma nin ajnabi ka ah walaaltinimo yaqaano mise walaal noqdo nin waa waraabe adigu gabadhii ninkeedii nacbeed hal iga furay reerkeeda ku tir waa laga diiday ka bacdi nin maalmaha kamid isbarteen ninkii markay isbarteen in la qabo og yahay ayadana way is ogtahay in la qabo ka bacdi waxa dhacday in la wada sheekeystay inay problemka gurigeeda iyo dhibaatooyinkeedii la wadaagtay in la yeesho xiriir noocis u yahay yaani walaaltinimo nin inta kula soo hadlo hadaa tiraahma aragtadii walaalo ma xana nin xiriir la leeyahay ama guuraan gali raa ama waali qaba walaaltinimaha naga dhaxeyso waraaba ku cun ma dhaha walaaltinimada laba qof oo maxaa la dhahaa muxram kale oo ama ajnabi kale ah ka dhaxey karxay taa waa idab darro hoos la isugu soo gambaayay adigu gabadhii ninkii sheekay xiriir oo bay telefoon ay la yeelatay ninkeeda markuu baxay bay telefoonka kale hadli jirtay aqiira wuxuu is ilaahay raali ka aheyn oo ilaahay ka xaarantimay meeshii ku biyo shubanayaan arag aqiiran shaydaan ilaahan ka magan galnay aaw ku hayay gabadhii ninkii weela sheekeysatay weela sheekeysatay weela sheekeysatay markii uu taleefanka ninkeeda joogu kale meelaha ay ka adeegtay dhig jirtay meelahaas isku arkayna meel laakiin dadku wada joogan waa meel qaasamaahan jaa ninkan gabadhan weeba ka dhaxbaxday uu baa shaqaba aqiiran gabadhii waaga ku bari waxay ogaatay waxa dadka ay taagan tahay iyo waxay ku dhaqmeys inay qalad yihiin oo ilaahayn uu raali ugu aheyn akhlaaq daran ay tahay adduun iyo aakhirana sharafteeda ee meel uga dhaxeyso kabaad iyo tirinta wacdo walaalo macaane wadadaas iga martaraan ka mara aniga shala waa qaldana ilaahan u toobad keenay ninkeygan kugu qiyaamay inkastoo aniga adiga wax qald weyn aysan naga dhicin laakiin aan wada sheekeysana iga raali noqo
تاس خيار كاجا مو هو ده نامو حا إما ليسو ده هاي مسخول الجلا إلى قصوا بحا هنا هاي نانا ما كنت على ذو ده من كدينا أي من الله جاي أبو محل ده هنا حرير كينا جرتيد كبعد قبل هني كنا كلو لو متاب بلا أسجن إنه صاوي عو بلا كبعد يروح استرنين كاجا بل نعيس وهنجب أنت هنيك وهنجبين أي وحي سوقات إنه حاسلي هاي ما لنا تلفون صدر وياك قبته وحي ترى إلى جيسو إن بتجري أو كريم ما إن بتجري سنا أنا ما بقدر أحب حضور دوانا كنت على ذي أذيع قيار كاس له ده واحد كسو بالهد شل مركز حرير كلي ينسو إلى هالليس إن مروته سو ما ذن أكين ورا أنا حرير روح عن كلي شهاد الكلية إيه هذا أنا هذا الكي يقول مما يصير ولا أنا السكينة بتجري كبعد يحي كتر ورا إلى جيسو وحن سوق هذا حاسي عرو إن على هذا فمل كان كبربرنا asukuur familkayga sheega familyaanana burburana day rabaan aniga naaya waa ku jiclaade iska soo furninka balaay ku furtay ninkayga fuli maaye ninkaygana waa liishiye balan waxay weynaa ninkaa kugu dacweeyo hadaaba awoodid uu dhahay ninkaaga inaad ii kartinaan kugu qiyaame asagya nafta ii keenay ana balan waxay waa dunikaaga soo raaday inaan wax walba ii sheekadin dhexmarta aan tuso a balan igu eeyo soo sheeg u dhahay naag nool leey ma tahay naag leey ma tahay soo sheegi karta kabaxdi waxay tiri ilaan ma dhigi karto ninkeedii saase inay ka dhumatay bilowday uu raadiye meel ay ka adeega jirto ka raadi aqiiran muddo suu raadinay oo maalkii dambeel wuxuu ku arkay dalxiis ay u aadeen ayadii gabdhiyada gabdha roor ay qabtaa sawaab gabadhii uu ba ayadoo la qabay jacladii gabdhiyadii bahal bistoolada uu inta la soo baxay uu baararara maya bistooladii aan dhihina bangad waxaan hilibka lagu jajaro وانت لا صوب حي وكرك وكسي روف كرك وهالمر انت قب صدي وروف كسي ذاتك مقبع ملدشي محيس كويهين غيلو وقالوا وليلاي كبا ورقبار داف قبار داف أخيرا ننك سيدي وحبسك وقال سيدي ايهو وحبسك وقال مركا نمانك غار walaaltii nime iyo inta kugu soo galaan ama gurigaagu problem uu ka jiro ninka hadaadan ribin iska fur ninka hadaadan ribin uu ka soo go'ay oo gurkiisa aadan ribin maxaa qiyaama ku soo arkay wallahi gabar waxaan ka saa ninkeeda intay waxay isku qabeen gur sir ah gurka sirka iyo gurka madax banaan labadaba waa aaminsanayd Soomaa marka galeysi gurkii ninkii isagu qubsiro ku qabo ay isku xanaaqeen ninay gurigi keensa tab cunto iyo adduunyo u diyaarisay igu sawir aha amal wax kale ma dhexmarayaan laakiin igu sawir ah adima sharaftaada ku dheeshe mise ninka sharaftiisa ku dheeshe mise ninkii aad adoo jibin amal ninaad soo xareysato macnaha waa isla qumanta ila ahaan ka magan galne sheekada marka waxaan ku keenay rag noocaas oo kala ah kuugu soo gambanaayo yaani hoosuse iyo walaaltinimo iyo mustaqbalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada yiisan dhulka la goynin muqaal yani mowduucan aad ugu dheeraada halkaas ugu gudbaya waxaan rabaa midka ah inaan ka hadlo marka oo ku soo noqdo wiilka oo ma wiile shakiliya maxaa la dhahaa ii sheeg aan la taliyaayo aan ka fakarayo aan yani wiilasha maan rabin oo gabdhaha kaliya miyaan la taliyaayo la maxaa la dhahaa soo gudbiya duruufahooda aniga gabdhaha badanaa duruufo walaal ii soo gudbisto wiil kale wiil kasto i daawanayo hadduu qiso ii soo gudbi waa soo gudbinaa laakiin aniga waxaan la ii soo gudbin dakiina gabadha ii soo gudbiso waa soo gudbinaa boqolkiiba 90 qashooyinka ahaayeen waa gabdho intaas inaa ka jaahil baxdaan rajeynaa waxaan rabaa markaa inaan idin kaga sheekeyo sheekadii ah ragga iyo dumarka ma ragga kaliya ayaa inta gabadha markay nolosheeda u hurto oo ay tiraahdo adduunyada adan kuugu jecelahay oo ay tiraahdo xaajigayga ama xabiibkayga mustaqbalko saan oo kale markay ku dhaxdo wadada uga tago waan qof walbo iyo sida uu asaga yahay nin iyo naagbo sheeko waxaan idin kaga sheekeynaa wiil waxaan ka dhageystay wiil kale wiil oo reer Muqdisho ah ah wuxuu kasoo dhoofay Muqdisho wuxuu aaday wadamadan Yurub wadan kamid ah kabacdiya waxaa dhacday hooyadiis aa waxay dhigi jirtay markii uu dhoofay wiilkeygi iyo walaalaha mid kamida dhoofi mayuu yiri markuu wiilku soo baxay marka lacagaha lagu soo dhoofiyo boosa loo gado adduunyada loo suubiye lama dhihin laakiin bishardi waxa ah in markaad caga dhigatid meesha aad rabtid Yurub ama America ama Asia inaa gabar wadid lama dhihin wiilkan jaa gabar uu xiriir la lahaa markuu Muqdisho kasoo tagay gabadhii wacad wuxuu kula maray inuu dhoofi doono
كبعد يا واحد عدد وصول أو فكين يوم دوجي وحرير كذا شيء سعدي أخيرا مشي وربع عقد إكتة مركو مشي وربع عقد إكتة وروح بلعبة إنه ويرادو قبل أصل إيدون وعشق استوان أنسود في سنة يا حبيبي إسكيلو على رح قبل هامد كمذة أذو ذيسا مجرتو لها وحاس ما أكتهاي مركي في ملذ أي وح قصيان هوي أبى حتى على كذا جي مركي وح الو قطرو إنا بحترت ذا على جاربا وأنا وح في عن ويل كان مركا من نفسي هاي ما هو يدي أبي سبر كودي أكل عم أبي قبلي ولا الشيء ودي إنه صور مجرتو لهاي ولا شيء مسوي ذاي بحن سوي ذا قبل عن جعل هاي وعن قول سربو ريركي سيدي وقعرودين أخيرا لكن وح اسم walo doona gabadhii waa loo guuriyay Nairobi loo geeyay Nairobi ku aqal galeen ka bacdi waa u dhoofiyay bartii uu ku noola ee xaga dhigatay nolol waxa uu bilaabtay kaala arag ah oo qurux badan oo hadhicna jabina wiilkan marka baabuurta oo Mareykan waa meesho ha baabuurta oo wuxuu saarnaa traglayaasha la dhaho uu saarnaa traglu ha waxa sheekada mar walba ayra wariya tragle meesha ay soo indhowaynaan muqaal kala ii saar traglo waa ku salaam walaal gacaliye ka bacdi ويل كي تراغو صارناي شلو غالي أساقو إيسموح إلما ولي إسكو دالين وقدر الله شل غالي شل هدو غالي إسبتالا لجيي ميغي آميني ويل كيو إسبتال كيو كتشرا وولي آنا كبحين سدح بري أفر بريي قاد قاد آذان لهين هدلا مسي ودي كاري حراغا آذان أولا لما إهدو حل لها عمالي أي أقيرا وحي تري لغيسو لابد لغو بالي نين دنبو إستاي كرماهن نين دنبو رجئيو هاد إمر أولو لغلي هماهن حبيبي يتري أذيغا هادي شيل قشي أذي لي قشي آني غيتري نين وحا أباهنا إسكو توتوصن مركا وحا إنجا على إستينا إسكا كي فورتيد إنا دماني سحتا مؤغيو أصاي أنقاد دوني هاد إنتا لحدا ذا اللي حادود يعني قيب كميدا أهل لكرتيد أما يأركيسد إسكا كي فور عمل ويلكي واقيا كبري walaashii sadexlaan iska ma qaadantay dhoofka sugeysi oo isku xanaaqsanayeen oo way ka xanaaqday aqiiran wuxuu soo xasuustay haday markii la yiri walaashaa wado naagtaana ka tag oo naag hadda lay aad baratay ma hawadin hadda ma barana sanadiyan aqaan u yiri waana jecel adduunkan ugu jecel ayadaana wada adigu waxay tiri abow sidan kuugu lisa iguma hanbeen maqli jirtay abow ma xana iska kayfur ani haba yaraatee ma rabina isii qabno fog uu siiye wiilkii fakha duusiye meeshii ilaahay ma ogiye aadam u jooga oo tol iyo qaraabo ah malahan hada baawurtu culyaaminta lagu fadhiisiye cid waxaan ku dhacinta u karineysa malahan cid waxaan ku dhahay wax u qabaneysa malahan isbitaalkii muddo sidoo ugu jiray oo uu cawriyaan iska ahaayo gaarigiisii ku fadhiye aqeyna waxaa loo ogolaaday in uu qof soo wata caawiyo sidii uu wuxuu ku dalbaday walaashiisii jecelad inay Mareykan soo xaga dhigato sidii walaashiis ku keenay marka waa hadba qofku sida uu Ilaahay naxariista u galiyo Ilaahay naguma keenay waaye ee nin iyo naag yaani lama dhigi karo ninkaan naxariis daran oo gabadha ka tagaayo gabadhaana naxariis daran oo ninka ka tagayso qasooyinka marka soo gudbinayna Soomaalida hadii aad dhageysatiin mar walba nin wax dhibaatay macnaheedu ma aha nimanka Soomaaliyeed ama faraxyaasha Soomaaliyeed oo dhan inay wax dhibaateeyaan wiil xataa waa arkay idhahay ayaanay ma ka hadashid naagaha muqaalifooyinka ama nimankooda dhibaan oo ayaguna nafta u keeneen ani anaaba indhahayga wallahi ku soo arkay naag markii la guursanayay aniga wax badan iga weynay darisa ahaa jirnay waxay sameen jirtay da' kuma yaro waa naag weyn wixii sameey jirtay ninkeeda markii uu soo guursanay oo wuxuu ku yiri dahaban ku gadi doona gabar walbo hadii ninkii uu guursanay uu san dahab u awoodin waa la dhaha Soomaaha insha Allah markaa helo waa ku gadi doona ninkii nasaba uu ku gada haduu nasab fiican yahayna wuxuu ku leeyahay konton bil walba konton kan ama soddon kan wixii la awoodo ayuu ta ku darso ama meel dhigo markay ku arurtaba faraanta ku soo gado nolosha halkaas laga bilaabaa ha u maleeynin in guriga hooyo laga soo taga dahab been idin ma sheegay ha ku xijeeynin nin fiican oo wanaagsan hadii aad u jeedid inaad dahab ii gadid maahane intan uma socdo waligaa ay Allaah ku xujeenin nasiibkaaga dahab lagu helaa guriga hooyo markii laga soo tagay way fiican tahay dahab in isku gado laakiin maba awoodo laakiin waa nin wanaagsan ku dhaqa karo diin ahaan akhlaaq ahaan caafimaad ahaan meel walba ka dhameystiran dahab yaan yow dirtiis ma oga tagay may waa inaad tiraahid Ilaahay yaa keenay gabadhaas markii waxay suubi jirtay
anigoo kale oo qaanid markaas dhalay oo ibraahim ma dhalina umalayha mise caloosha ugu jira ma qaane ee wixii arkay xoogaa ayadaba lagu keenay runtaan ilaahana jacal runtaa fiican xoogaa faraantigan gado dhagahan gado katiinad xataa markaas meelba la gaarinba adigu faraantigo iyo faraantigo kale iyo kooshiq shariif ma la dhahay ma qaan mar la xiseynayay iyo mu aha magaciisi hadda ma xusuustay mise farmaajo mu aha ma xusuustay adigu wax saasay aragtay gabadhi bul ninkii ku kacday waa inaa dahab ii gadid waa inaa wallaahi way iga weyneyd waxaan ku dhihi jiray abaa i dhegayso anigu dahab guriga hooyaday markii la iga soo wadnaayay la iima gelin la imana dhihin dahabkaanaan kuu gadaa laakiin waa la ii ballan qaaday naa nin walba markuu gabadha soo wadanaayo wuu dhahaa insha allah waa aan kuu gadi doonaa laakiin wiilasha waxaanba kula talinaa tanoo kalea kugu soo aadi karta inay ku tiraahdo dhaloo dhiiq ballanha waxa riiqin insha allah hadduu ilaahay isiiyo waa ku siinaa dha ilaahay hadduu ku siino nasal iska dhigoo sii laakiin ballan aadan awoodin haba xariiqin leanno haddaa dhimato waa lagaa rabaa moogudo adigu gabadhii waxay suubise ninka maalin alla keeno markuu shaqada ka imaado waxay tiraahdaa waa inaa maxaa la dhahaa dahabkii dhashidoo dhiiqdid mana hayo intuu ka keenaa maalin kasto way isdagaalayaan maalin kasto ani waxaa isoo martay been idinma sheegaayo nolosha waa in lala jabhadeeyo loo sabro reerka loo dulqaato ninkayga maanta lacag uusan haynin afkayga kama soo baxayso inaan weydiiyo haddaan u dhimanaayo xataan u jeedaa wallaahi afkayga inayna kasoo baxeyn hadda ka hor wallaahi waxbaan baahi u qabay cimraana caloosha iigu jiray baahi daran aan u qabay wuxuuna $30 camalay ahaayeen xaajigaygana xilligaas bisha gabaabsiya sii ahayd ma uusan awoodin anigii biilkii anaan haayo laakiin biilka aan haayo waxaa la iigu dhiibay waa guriga jeebkiisana inaysan waxba ku harin waa ogahay shaqadiisa iyo wixiisa waa la socdaa intii ilaahay uu usoo dhiibana bishii markay bilaabato faraqa iigu shubaa bishiina waa gabaabsi ma dhihi kare aboowow $10 wax gaaraaya ama $30 wax gaaraaya aan u baahanahee isii leanno maba haysta waxa kuu ka keenaa waa isaga sabray waa u aamusay wallaahi waxaan u sheegay mar ay kasoo wareegatay sanado laba sano miyaa mar ay kasoo wareegatay aan dhehe saasaa hadda kor igu dhacday $10 baahi u qabay yaa ilaahayna maanta wuxuu igaarsiiyey asagina inuu ii awoodo $10 iyo $10 anigana inaan shaqaysto uu awoodo oo maanta xataa haddii qof u iraa waxsii xataa $10 inaan kala xishoodaa wallaahi dhici karto haddii aanba awood u leeyahay ii jeedo $10 inaan qofkan siiyo meel markii loo diraayo xawaalada la dhigaayo wallaahi dadka $10 inaan kala xishoodaan jeclehe leannoo ani ma jecliya xawaalada qof $10 iyuu soo dhigo marka adduunku waa sida dabaqad taranjaro la koraayo noloshuna waxay u baahan tahay sabar shale haddaanan la haysanin biriyaa la helayaa adduunku yacni xilligaas ani $10 aan raadinayo hooyaday aabahay waa dad ladan alxamdulilah rabbilcaalamiin waan weyndii kare laakiin dhaqan waxaan haystaa naag la qabo in waxaysan baahi zaa-ida usii qabin oo aysan hadda shaqo iyo wax aysan ku furanayn inay waalidkeedu warsato xoogaa dee soomaali haddaan nahay waa ka xishoonaa soo ma ogidiin xilligaasna karoono aa jiray xaajir si fiican uma shaqeynayn shaqo la-aan oo waxaa jirtay maxaa la dhahaa ii sheeg yacni iska adduunkao dhan ku faaftay marka nolosha alala tacaalaaye soo marka waa inaad u sabartid waa inaad dhahdid maanta haddaadan awoodin diriyaa helay waa inay noloshu dabaqad kuu noqoto waxaan kaloo xasuustaa subxaanallah oo aan rabaa inay dhiirigelin idiin noqoto yaa cimraan markii uu ii dhalanayay alxamdulilaah rabbilcaalamiin horta markuu ii calool galay ilaahay waxaan ka baryay kii risiq iyo nimco iyo wax walba aan ku heli lahaa ilaahay inuu iga dhigo markuu noo dhalanayay shaqo la-aanaa jirtay waxaan ku dhahay nolosha dhan way isku cakirneed lacagta dhalmada wallaahina gacan noogu jira waa ka fakereyn xaajiga faker waa dareemaayay maalinkuu dhashana risiqii ilaahay saa noogu bulaaliyey waxaan ku dhahay waa la yaabe leannoo qofkan dhalanaayo risiqiisa ilaahay agtiisa uu yaalaa ilaaha saa usoo fatahaaya adigaa marka waxaa lagaa rabaa sabar adigaa waxaa lagaa rabaa dulqaad adigaa waxaa lagaa rabaa ninkaaga ama shaqo la-aan ama duruufo haddii ku jiraan uu ku jiro inaadan dareensiinin oo aad tidhaahda nin ragaa tahee maanta haddii wax la waaya beriyaa la helaa oo aad gaariyo aad noqotid oo dhexda xiratid haddaad wax gudgunti jirto wax ay meel kuugu jireenna waa inaad tidhaahid maxaa la dhahaa
wixii inta la soo baxday aad tiraa waa inaan reerka ku kaba waxaan xasuustaa lacagta biilka bisha markuu cimraan dhalinaya iyaduna dhammaada aheeda kasta yaro aan biilanaynaa meel ku jirti lacagta dhalmada xataa gacanna uguma jirin ilaahayna wuxuu qadaray mashriq iyo maqrib inay ka timaado isla markiina uu aabbihiis shaqo helay karoonihii isagoo jiro oo noloshii o dhan saa noogu kala kacday marka gabdho reeraha ha loo sabro ani hooyadayaan ka bartay been idin sheegi maayo ani hooyaday aad dadka usoo shaqeeyoona soo koriyay aheed ilaahay jismigeeda naarta ha ku xoreeyo cimrigeeda allaha dheereeyo hooyo walbana ilaahay waxaan uga rajaynayaa cimri dheer cibaado la aqbalo iyo ilaahay cadowgeeda inuu jabiyo adduun wax dhiba ilaahay inuu tusin aakhirana janno ilaahay inuu ugu deeqo ani hooyaday aabahay way usoo sabartay hooyaday hooyo waxay aheed intii aan indhaha kala qaadaayo shaqayso anagumaba shaqaynaba anigu inta albaab ka baxay naagta inta reerkaygu dhisanyahay soo shaqeeyday miyi intalee ka shaqeeyaa intana wax kororso hooyo aabe walaal qaraabo ehel aa leedahay iyo nafteyda aa yacni usoo galay wallaahi laakiin gurigaaga biil ma usoo gelin marka gurigayga waa kaba wixii ka dhima waa suubina oo ma ku dhahaayo laakiin haddana saastay tahay inaa aniga gacantayda dhaho wax ka fiican malaha soo moogid hooyadaaba halahaatee hubsiimay kaa rabtaa hala dhaha soo moogid hooyadaa markaa marwo noqotid saa rabtid yacni saa rabtid wallaahi inaadan yacni ula dhaqmi karinoo waa ka xishoohe oo hadda kor waxaan xasuustaa hooyada inta lacag ka deensaday qaalid oo yar dhar ugu soo iibsaday aa xilligii ballanta markii la gaarana awood waa u yeela waa inaan dhaho waa ka xishooday hooya lacagtii maanan helin weli waa ka xishooday leanoo ninaa mas-uuliyadeyda saaran tahay kas aan dhowr margatay oo dhowr far ah aan xabad kamida suuqa bakaara geeyay waana soo iibiyey adduunku waa dabaqad abaayo ma shalay xiliyo waxaana isoo marana saasna aan ka qurux badanahoo aan adduunyo bakaare inta taga soo xaabsaayo xilina xabadka ama midka yariiska aan farta ku ilaalaay aan suuqa geeya hooyo hoo anoo waxba dareensiinin beriyay ka qurux badnaahe nolosha waa dabaqad nolosha ha loo sabro xaajiyaasha hala garab istaago waxaan ku dhahay adduunku ma ahan maxaa la dhahaa weliga ayaalahana ka fakerin qof xunuu noqonaa keliya noqo qof isku tashato haddii la qabo iyo haddaan la qabinba haddaa gabar tahay iyo haddaadan maxaa la dhahaa isheeg haddaa garoob tahaba halkaasaan jeclaa gabdho inaan muuqaalkii kusoo gabagabeeyo wasalaamu calaykum gabdho iyo wiilal wiilashan yaan iska haleen gabdho keliya ima daawadaane taraaglo raali noqo tol iyo qaraaba haddaan nahay noqdee muuqaalka laag ii soo saara haddii aan idin dhaho waa idin dhiirigelinaa wallaahi waxaan jeclahay nolosha aniga wax badan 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 badanaan kasoo arkay dhib iyo dheefaan kasoo arkay ooyin iyo farxadaan kasoo arkay barwaaqo iyo duruufaan kasoo arkay inkastoo alxamdulilah weligeey wax aan cuno ma weynin laakiin duruufo kale waan soo arkay nolosha oo kursiimada hooyo iyo aabana sidoo kale waayo badan aan soo arkay marka halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alxaq allahu akbar